طانتي مالبك الله يسكو خميري وادبو طيب بدن له او لغولة تعالي كرحانونا بدن مالبك اي طانتا الله يسكو هايو اما الله يسكو خميري وين مدعا وهب علصو في عن جيركا مالبك اي طانتا وحيد لان عابقا كود عا جيركا سيدوك لوحي نظيفيان حبناها جيركا وحينا ساران سونتا جيركا كو جيرتا الابتا وحيد دبو طاي حانونا دا دلاغا سيدا دي كاركا سوباق حني جيركا كو باتا كولسترولكا iyo kaadi macaanka malabka iyo toonta waxay kor u qaadaan difaaca jirka waxayna ka hortagaan xanuunada faafa sida hargabka iyo wixii la mid ah malabka iyo toonta waxaa la isticmaalay qarniyo badan hadii aad joogteysid isticmaalka malabka iyo toonta waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadid cudurro badan oo ay ka mid yihiin kansarka oo waayadan faraada ku haya umadeena toonta iyo malabka oo la isku daray ama la isku khamiiriyay waa jeermis dilaa heer sare ah oo u roon caafimaadka caloosha iyo dheefshiidka waxayna hoos u dhigaan kolestaroolka iyo dhiigkarka waxay kobciyaan difaaca iyagoo jirka ka saara sunta detoxification waana sababta bukaanada qaata dawooyinka kiimikada ee kansarka lagula taliyo inay alaabtan isticmaalaan labadan shay mid walba waxa uu leeyahay faa'iidooyin u gaar ah oo tiro badan marka la isku darana waxtarkooda caafimaad ayaa sii siyaada cunista malab saafi ah oo lagu daray toon ceeriin ah oo aad joogtiisa ayaa wax weyn ka bedeli kara caafimaadkaaga waxay xoojiyaan awoodda difaaca jirka ayagoo la dagaalama bakteeriyada fayrasyada iyo jeermisyada keena cudurada waxay waasiciyaan halbowlayaasha dhiigga waxayna kobciyaan qulqulka dhiigga ee jirka gaaraya sidaas darteed waxay yareeyaan dhiigkarka toonta waxaa ku jirta maada la dhaho alisin malabkana waxaa ku badan walxaha sun saarista labada maaddo waxa ay nafaqeeyaan unugyada maskaxda sidaasna waxa ay ku kobciyaan caafimaadka maskaxda cilmi baarisyo la sameeyey waxaa lagu arkay in toontu ay awood u leedahay ka hortagga cudurrada xasuusta lumiya sida dementia iyo alzheimer sidaasoo kalena ay wanaajiso caafimaadka maskaxda haddii aad allergy ku tahay malabka iyo toonta iska dhaafo ha isticmaalin haddii ay laabjeex kugu keenayaanna malabka iyo toonta lacab caano dhaaya ha u qabow si uu laabjeex kaaga yaraado.